السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عروري بروري وحا جري جري لباح لباح صدورك دحدي سيسك دحور دي وحا كلو جري عروري جير ير او اسك عيار اي او ميلا اسك وريق اي jidkii wuxuu go'aansaday inuu ka shaac tiraysto libaaxa intuu hurdo. jidkii wuxuu bilaabay inuu libaaxa korkiisa ku ciyaaro asagoo u qaylinayo, isla markiina si dhaqso leh waxaa ugu kacay libaaxii. boqorkii duurkow libaaxii lugtiisa weyneed ayuu saaray jiirkii yaraa. sidaa darteed caruurey jiirkii yaraa wuu cabsaday, mana uusan dhaqaaqi karin. libaaxii ayaa wuxuu yidhi, sidee ugu dhiiratay ama awooddaasi ha ku siiyey inaad ikiciso aniga uu hurdo, wuuna ku qayliyey caruure. libaaxiina wuxuu dhahay, caruure adiga dhan ayaan ku cunayaa. jiirkii miskiinka ah oo aad u cabsanaya ayaa caruure wuxuu yidhi, fadlan i cafi boqorkii xayawaanadu, ee aniga umadan lahayn inaan hurdada kaa kici, waan iska ciyaaraayo. jiirkii ayaa wuxuu yidhi, caruure haddaad i cafiso maanta waxaa laga yaabaa inaan maalin kale ku caawiyo. libaaxii caawitaanka jiirka uu sheegay aad ayuu ugu qoslay. libaaxii wuu qoslay, kadibna wuxuu yidhi, sidee igu caawin doontaa aniga, waayo adiga aad ayaad u yartahay. caruure isla markiina libaaxii wuxuu bedelay maskaxdiisa. libaaxii wuxuu yidhi, caruure waayahay waan ku sii daynayaa, laakiinse waxaa tahay xayawaan aad u yar. wuxuu yidhi libaaxii, iska bax jiiryahu, iska bax, iska bax. bilooyin yar kadib libaaxii oo iska wareegayo oo shaqadiisa maalinlaha qabsanayo, isla markiina libaaxii wuxuu ku dhacay dabin. wuxuuna isku dayay libaaxii inuu ka baxo dabinta. nasiib wanaag libaaxii isku dayga badan uu sameynayo waxay noqotay inay dabintii isku sii xirxiro ama ay ku adkaato inuu ka baxo. laakiinse caruurey nasiib wanaag, jiirkii yaraa ayaa meesha maraayay. jiirkii yaraa wuxuu arkay boqorkii xayawaanada uu dabin ku dhacay. dambeyntiina caruure jiirkii yaraa si farxad leh ayuu ugu caawiyey libaaxii. jiirkii yaraa wuxuu bilaabay inuu xariga cuno uu googooyo. markii uu jiirkii yaraa kasii daayay libaaxii dabinta, caruurey libaaxii wuxuu dhahay, ma aaminsaneen adigoo saan u yar inaad i caawin karto, laakiinse waa qaldanaa. wuxuuna yidhi, waad mahadsan tahay saaxiibkaygiiyow, caruurey waa inaad caawisaan mar walba qofka kuu baahan si adinkana nila caawiyo. sheekada